رزول وزاره حكومة فدرال كسوماليا محمد حسين روبلي أي شير قدومي أي شير كوضا تشغي قران اي دورو شوينكا أو غلاي مالين تيسي لبعد مدحضة أي بلاوي كدوديستا قضبضة ترحان بحنت أباهان اي ارمها دورو شوينكا وحان اللاقة سميه هرمر وراكسن أي يوضو أي سيسو عندون تو مالين تبريئة فلنقين تأجن ديا شهوري على شيركا شيركا واي كقيب غلين مدحوين اياش الدولود قبل ديادة قل مذك مدن أحمد عبد كاريا قرقور بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني جبلان احمد محمد اسلان احمد مذوبي كونفور قلبيت عبد العزيز حسن محمد لفت قرين هير شبيله علي عبد الله حسين قود لابي اي قبل كبنادر عمر محمود محمد عمر فيليش ayaa ku soo dhamaaday rajayada diila wanaagsan markii uu soo idlaaday shirka waxa warfadiyanada la hadlay afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahin macallimo bismillaahir rahmaanir rahiim waxa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wada tashiga qaran ee Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ee kaasoo uu shir gudoominay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee shirkan oo ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya مدحوينها بنتلان مدحوينها جبلان مدحوينها قلمودوك مدحوينها كوفر قلبيت صوماليا مدحوينها هرشبه اللي يسيدو كل قدوميها قبل كبنادر أيارون تي مانتا وحواها ميدي ديلا لي مركلا فيريو سيدا مدحدا فرفرنانتا لي ومناقشون لي ينارمها تاغن رون تي وحا آد مانتا لو قدق قلي كهاد لدى قضبادي هماغ وكجري ترحان بحنت وباهنا لحريري أما مركا اعتمادو أرمها دور شوينكا madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan marka la fiiriyana shirka waxa la oran kara aad buu uga hormarsanaa uga wanaagsanaa marka la barbardhigo shalay sidii uu ku bilowday waxa la isku soo noqon doona hadii ay baydmo shirku way sii socon doonaan maalinta bari ayaa la isku iimaanayaa oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda laakiin marka aad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro waxaan la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo laakiin madaxdu hadda waxa ay xoog saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay waxana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhameeyaan in warmurtiyad rasmi ah uu ka soo bixi doono hadii ay baahdo Safiya Ismaan Abdulla Shabeela TV Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier